أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دابضي الملك سودينو دعا لذي كجوكتان كسو لواذا مركلة يو ايرو تي في برنامج غارة او عن مانتان كوفا قدي دونو حالة دا كتاقن عزمو دومات الشمالية دي مغالة دا مقدشة برنامج كوحان اوغمك عدرني مقدشة يا اسكو حيستا يا كو هردمية انتان برنامج كوغلين بل وحيال قدمان عن سمييو ان asbuucan nasuuna weydartay iyo waxyaabaha ka dhacay dalkeena ama guud ahaan ba amiraado bulshada Soomaaliyeed meel bay joogtay waxyaabaha ay indhahooda qabanayeen oo social media aan kala socdeen ee dawladda federaalka ayaa waxa ay xirtay terminal ay sheegtay inay isticmaalayeen wadamada shisheeya ama beesha caalamka terminalkaas iyo runtii waxyaabo badan oo aynu bulshada ogeyn ku hoos qarsoonaa oo aan hadhow ka hadli doono sidoo kale taliya Cabdixamiid oo kamid ah ciidamada xogta dalka ayaa waxa uu ku eedeeyay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble dul dan guud ah in uu iibsaday haddana waxa xigtay isla ra'iisul wasaare Roble in uu sameeyo isku shandeen waliba dhinaca wasaaradda gaashaandiga oo ka qaaday wasiirkii hore waxa xigay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo shaqo joojin ku sameeyay ra'iisul wasaaraha Qudhiisa waxa ku soo xigtay ra'iisul wasaaraha oo ku dhawaaqay ama sheegay inuu dhacay wax loo yaqaan inqilaab halkaas uu ka hadlay waxyaabo aad u fara badan oo runtii bulshada Soomaaliyeed ay daawadeen waxa xigay madaxweynaha ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo markale isaguna madaxweynaha Cabdullaahi Farmaajo ku sheegay inuu yahay nin musharax ah oo lamid ah musharaxiinta kale oo wadankana madaxweyne ka ahayn arrimahaasi ayaan dib u istaagi doonaa sharciyan iyo qaab ahaan iyo sida wax u dhaceen barnaamijka waxa igu martay oo aan ku cusbeyn mudane Cabdidaahir Axmed Islow oo kuma dheer qoryooley oo ku dhaqan wadanka Ingiriiska kana mid ah dhalinyarada aqoonyahanada Soomaaliyeed ee wadanka degan Cabdaahir ku soo dhawaa Aero TV aan Faisal aan waxa kaaga mahadnaqay oo ku dhawaahay Aero TV wayahay aan si aan qodobka koobaad aan u dul istaagno Cabdiow bal sartu halkay ka qoran ka qoransan tahay iyo waxa isqabqabsigan keenay waa maxay aan horta waxa wanaagsan ee dhibaatooyinka haysta waxay ka ama sida aad sheegtay sarta halka ay ka qorsanta waxa waa aan dalkan diris banaan ma aha dastuurkiisa ma shaqeeyo ama dastuur la'aan ayaa dalka lagu wadaa marka waxa la rabaa aan dastuurka hadii la ilaalinaynin oo hadaan aanay aad isqabsano waxa inoo dhaxeeyo waa dastuurku waa dastuurka marka waxa waayay wax walba halkaas ayuu ku jiraa balse waxay u eegtahay in dastuurka la iska dhaafay oo meel la iska dhigay balse isqabsigna waa iimaaniga dhibaatada maanta ummada Soomaaliyeed oo haysato waxa basically as asku waxa way dastuurku waa dastuurka ayaa meel iska dhigay marka waxa bilaawnaa isqabsi iyo dano oo shakhsiyadeed ayaa mar walba meesha soo galayaan ayaa isleeyahay in dastuurki baa meel iska dhigay marka aad leedahay dabcan dastuur Soomaaliyeed baa jira oo tan iyo lixdankii lagu dhaqmayay mid waxa jira loogu magacdaray qabyo qoraal ah ama dastuurka qabyo qoraalka ah dastuurku waa qoran yahay qof walba waa nuqulkiisa uu haysto oo ama xildhibaan ama xukuumadda ka tirsan maxaa meel loo dhigay ilaa Soomaalidu waxay tiraahdaa meel aan xeer jirin waa lagu xoolooba dastuurka maxaa loo diiday maxay tahay sababta aad isleedahay waa loo diiday aan horta waxa ogaataa hadii dastuurka sida saxda ah loo raaco waxa meesha ka baxayo dana shakhsiyadeed ayaa meesha ka baxaysa waxa ogtahay dastuurka wuxuu qeexayaa wuxuu leeyahay shakhsiga hadduu uu wasiir uu yahay oo wasiirnimo la siinayo hadii uu leeyahay ganacsi oo gaar uu leeyahay ganacsigaas gaarku waa inuu ka soo baxaa oo ganacsigiisa qof kale uu ku wareejiyo marka sababtu waxa waaye adigoo wasiir ah ma qaadan kartid contractor ma qaadan kartid oo hay'adaha dawladda kala mashaariicda marka la bixinayo ma dhigi kartid aniga ganacsiyan haysta oo contracti hal isiiyo adigoo wasiir ah marka dibku waxa isleedahay hadaa fiirina fiiri golaha baarlamaanka kale shakhsigu waxaa lagu talagalay hadii laba kala fadhi uu soo xaadiri waayo baarlamaanka wuxuu waynayaa xubinnimada xildhibaanimada ayuu waynayaa sidaan maanta aan aragno dowladnimada Soomaaliya waxa arkaysa dadka 4 sano waxay ahaayeen ama senator ay ahaayeen ama xildhibaan ay ahaayeen waligood hal maalin baarlamaanka maysan tagin haddana waxa kaaga sii daran ummadda ama hooyada masaakiinta oo suuqa joogta aan shurta laga soo aruuriyo ayaa haddana waxaa loogu la siiyaa shakhsiyaadka aan baarlamaanka haadirin ayaa biil ahaan mishaar familadooda sidaas ugu biirtaan marka dastuurku uu qeexan yahay laakiin dhibaatada jirta marka dastuurka laga leexdo ay
ama inaan la fulin waxa keena waxa waa danaha shaqsiyaadeedka oo dadka rabaan inay dowladnimada kaga anfacaan ayaa meesha ka baxaysa. Marka si taas aan loo apply garen, dastuurka ayaa meel iska dhigay. Dastuurka marka meel iska dhigana waxa ogaanaysaa waxa badnaanaysa in la iska qabsado ayaa meesha imaanayso. Laakiin dastuurka yaa ilaalinaya waay firi muddada dowladnimada Soomaaliya ay jirtay waxaan la ilaaliyay in aan la sameynin maxkamad dastuuri oo ah oo dadka shacbiga Soomaaliyeed haddii ay arkaan xildhibaanka uusan baarlamaanka tageynin, haddii wasiirka uusan shaqadiisa uusan gudanayn, haddii prime ministerka uu shaqadiisa uusan gudanayn ama madaxweynaha uusan shaqadiisa gudanayn, qofka muwaadinka Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay inuu maxkamadda uu tago uu ka dacweeyo. Tusaale ahaan yaraan ku siinaya, waddankan hadda Ingiriiska aan joogno waa tii prime ministerka uu yiri waxaan xirtay baarlamaanka ayaan xirtay. Gabar ajnabi oo asalkeeda halkan ku dhalatay ayaa wax oo hindi inay tahay umaleynaya waxay waatay tagtay maxkamadda sare ay tagtay maxkamadda sare ee ka dacweysay Boris. Waa tii kaiska ay ku guuleystay oo layiri waa in Boris awood uma laha ama sharciyad uma laha uu baarlamaanku xil, waa tii baarlamaanka waa furay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxa waay dastuurka inaan meel iska dhigna ayaan waxaan raadinaynaa xaal mastuur ahaan in aan dalka ku hogaamin ayaan rabnaa. Marka xaal mastuur dowladnimadan ma noqoto, qaranna ma noqdo, marka mar walba waxaa soo baxayso dana shaqsiyaadad la isku qabsada ayaa meesha ka dhalanayso. Waayahay ayn waxaan u imaninaa arrinta terminaalka la xiray oo ay dowladdu xidhay. Bulshada Soomaaliyeed intooda badan waa ay soo dhaweeyeen, dad badanna maba aysan ku baraarugsanayn inuu jiro meel xalaq mareen aan ugu tilmaami karayno oo yacni aan la garanaynin waxa laga soo dejiyo iyo waxa laga dhoofiyo. Arrintaa markaad eegto madax banaanida waddanka sharciga u yaala caalamiga ah sidee bay u socon kartaa ama u jiri kartay arrin noocaas inay Soomaaliya ka jirto? Muddadan dhan oo dowladnimada Soomaaliya ay hadda ay jirto terminalkaas uu jiray, balse waxa waaye halis waxay ku tahay waddan walba waxaa la yidhahdaa ama charterka UN waxaa la dhahaa dal walba wuxuu haysa waa u madax banaan yahay arrimihiisa gudaha. Tan marka waxa waaye haddii dowladda ama hay-adaha ku shuquleh maxaa la dhahay elboorka ku shuquleh yihiin ama immigrationki wax walba ay hoos imaadaan waa qolooyinka immigrationka oo elboorka joogaan waay. Haddii ay iska noqoto meel oo ajaanib waddanka soo galayaan aan la ogaanayn iska soo marayaan, taasi waxay u dhigantaa waxa dalka ka baxayna war lagama hayo, waxa waddanka la soo gelinayana war lagama hayo. Marka arrinkan ee hadda dowladda ay last minute ay samaysay wayta waa arrin oo wanaagsan in la soo dhaweeyo ama ummadda Soomaaliyeed ay soo dhaweeyaan waay. Laakiin dhibaatadu waxay ka jirtaa waxay tahay golaha wasiirada Khamiistii ayay shireen, golaha wasiirada kama soo bixin bayaan oo ah in khatar noocaas ay jirto ayna mamnuucayaan channelkan oo furan oona dowladda faraha ugu jirin oo qof walba oo wadamo shisheeye ama UN aan noqda ama dadka ka shaqeeyaan xalanabo shaqsiyaad waxaa jira caadi oo xataa ka shaqeeyaan ayaa jiraan. Marka haddii ay dalka iska soo galayaan aan laga warhayn wax ay soo gelinayaan, haddana aan laga warhayn wax ay waddan ka dhoofinayaan, marka taasi waxay dhaawacaysaa madax banaanida oo dalka Soomaaliya ayay dhaawacaysaa iyada. Waayahay qodobka ah in Taliye Cabdixamiid uu ku dhawaaqo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble in uu dhul danta guud iibsaday, arrintaas way dhib badan ka dhacday taliyihii qudhiisii la xiray saan warka ku hayno. Arrintaasi maxaa dibadda usoo saaray baas leedahay? Waxaa la yidhi gacmo geel jira hoos baa loo mayraa. Maxay ahayd in taliyahaasi iyo ciidamada iyo wasaaradda gaashaandhiga arrimahan inay gorfayso? Maxaa dibadda usoo saaray oo banaan keenay baas leedahay? Waxaa la rabaa horta waxaan dhan waxay ka mid yihiin qayb siyaasadeed ka mid yihiin dhibaatadan haysa waxay tahay waxaan kusoo laabanayaa halka oo dastuurka aan isticmaalayno. Haddaad fiirisid qodobka 127 farqada dastuurka hadda noo yaala oo kumeelgaar waxay leedahay qodobka waxaa la yidhahdaa mabaadiida ciidamada. Mabaadiida ciidamada qodobka C wuxuu mamnuucaa ciidamada in ay soo farageliyaan arrimaha siyaasadda. Marka Cabdixamiid oo ah jeneraalka ciidamada badda kasoo qaad waxaa jirtay oo waxa uu sheegay inay sax yihiin. Marka hore waxaa la rabay hadaafiris xagga ciidamada waxay leeyihiin garaadooyin ay leeyihiin
haddii ciise halkaas uu yahay ciidamada badda uu yahay dhulkana ay leeyihiin ciidamada badda ay leeyihiin marka hore waxay tahay sida loo kala sareeyo taliyaasha inuu waraaq ugu qoro oo caddaynta isagoo haysto inuu kuwa ka sareeyo inuu u gudbiyo kadib waxay ahayd prime ministerka inay tagto ama ay tagto madaxweynaha hadda xafiiskiisa ay tagto kadib loo magacaabo guddi oo soo baaray arrintan inay jirto den waxaa dhacda marka cabdixamiid markuu yiri waxaa prime ministerka ayaa waxaa lagu eedeynaya inuu dhulkaas u haysto haddana waxaan aragnay wasiir inuu yahay umalayna wasiir dowlaha bashiir goobe inuu isaga oo volunteer ah aan la weydiinin inuu imaado uu ka hadlo ayuu sii volunteer isla haweenkii ayuu wuxuu soo galay social media uu leeyahay dhulkaas oo prime ministerka uu qaato waxa waaye dhul yar waaye oo meel qashin qubeen ay tahay marka waxaa isleedahay iyada xataa inay tahay arrin kale oo baalki ah oo markhaati ah sababta waxaa la rabaa wasiir waaye wuxuu ka mid yahay golaha wasiiradu ka mid yahay inuu yahay umalayna wasiir dowlaha inuu yahay umalaynaya marka dhibka aanu haysa waxay tahay mar walba waxa aan ka leexanay waxay tahay dastuurka ayaan ka leexanay marka cabdixamiid arrintiisi ma ah arrin halkaas ay bilaabatay haddaan fiirino sebtembartii lasoo dhaafay waxaa kasoo baxday xafiiska madaxweynaha waxaa kasoo baxday waraaq ay leedahay waxaan dhinnay awoodda madaxweynaha ayaa dhinnay prime ministerka ayaa dhinnay awooddiisa prime ministerka awooddiisa markii la dhimay haddana haweenkii ka xogtay cabdixamiid kabacdi waa tii lagu eedeeyey prime ministerka inuu sameeyey oo dhul uu boobay isagana kadib haddana waxaa soo baxday waraaq kalaa soo baxday waraaqdaas la leeyahay waxaan ku sameynay prime ministerka shaqa joojin labadii shaqadaa laga qaaday shaqa joojin ayaan ku sameynay prime ministerka inta ilaa xilka laga baarayo hadda waxaan odhan markaa fiirisay waxa waaye dhibaatada ay ka jirto waxay tahay dastuurka waaye dastuurka uu qeexan yahay ama qof walba soomaali ama qof walba oo xildhibaan noqonaya ama qof walba hay-adaha dowladda ka shaqeynaya ama ha noqoto ciidamada ha noqoto waxa asal ama fundamental u ah waxa waaye dastuurka in la ilaaliyo waaye waxaa dhan marka waxay ka mid tahay dastuurkan oo la baalmaray ayaa waxay keenaysaa in dowladnimadeeni mar walba ay noqoto mid dana shaqsiyadeed mar walba loo isticmaala ayay noqonaysaa haddii ay noqotay ama prime minister qalad sameeyey waxaa jirto hay-adda la yidhaahdo hanti dhowrka ayaa la rabay in iyada ay samayso dabagal ay samayso haddii dhulkan jirto iyada soo cadayso hay-addana jirto oo ku shuqul leh oo musuqmaasuq ay dabagal ku samayso wixii haddi dhow waa tii ay sheegtay in hanti badan oo dalkan la dhunsanayo ay soo bandhigeen marka waxaa la rabaa hay-addaas shaqadeed inay iyada qabsato ayay tahay ka bacdin ee publica usoo ay u keentay caddeyn hadday hayso in waxaan oo lagu eedeynaya prime ministerka inay sax yihiin hay-addaas ayaa ku shuqulay hadhow hadduu xataa xilka uu ka dego ma aha oo mid oo halkaas ku ekaanaysa ma aha anytime qof oo hay-ad ama dowlad u shaqeeyo haddaa xasuusataan 2016-kii pinoche ninkala dhahay oo chile oo ahaa 80 aha 10 sano ama 20 sano kabacdi isagoo london daaweyn u imaaday ayaa london laga qabtay oo dowladda waxaa soo dalbatay la yidhaahdo spain ayaa soo dalbatay pinoche marka waxay tiri wuxuu sameeyey wuxuu ku xadgudbay dad oo shacab ayuu ku xadgudbay oo spanish ahaayeen oo dalka chile ay degnaayeen sidaa marka waxay keentay in loo qabsado oo maxkamad lagu soo saaro isagoo 80 sano jiro marka waxaan dhan a u jeeda hantida dowladda 100 sano xataa ha noqoto mid ay guuraan ma aha waxaa iskale shacbiga iska waa dan guudwa dan umadana ka dhexaysa ayay tahay marka dhibaatada meesha naga haystaa waxay tahay waa sharciga waay sharciga haddaa la ilaalin xaalkeen way adag tahay wayahay si aan qaybahan oga sii gudubno madaxweyne maxamed cabdullahi farmaajo markii uu yiri xilkii waanu ka joojinay ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble prime ministerka wuxuu qabtay kalfadhi ama aan idhaahdo shir jaraa'id shirka jaraa'id wax badan ayuu kaga hadlay khudbadiisa waxuu sheegay madaxweynaha inuusan madaxweynaha ahayn wuxuu sheegay inuu ka mid yahay musharaxiinta oo la siman yahay isagoo inuu waddanka xilgaarsiin inuu isaga mas-uul ka yahay buu sheegay waddanka inuu waxyaabo badan khudbadaasi markaad eegto maxaa kaaga soo baxa adiga khudbada uu shir jaraa'idka uu qabtay prime ministerka shalaytoy waxay ahayd markii afgembiga uu dhacay waaye sidaa ogtahay haddii afgembi ay tahay oo caddeyn ay jirto inay afgembi ah dastuurka wuxuu qeexayaa haddii afgembi ay noqoto waa ayda qofkaas shaqsiga ka dambeeya ama shaqsiyaadka ka dambeeya waxay muteensanayaan inay xabsi aadaan ama waxay ka mid tahay waa khayaano qarab waay marka
arrimaha prime minister uu ku hadlay oo uu leeyahay madaxweynihii hore, taas naftigeeda marka waxay meesha muujinaysaa madaxweynaha inuu xilkiisa dhammaaday. Sida qodobka 91 dastuurku wuxuu leeyahay, waxaa madaxweyne tahay maalintii xilka lagu dhigo ilaa maalinteeda kale, taasi oo loola jeedo February 8 inuu xilka madaxweynaha ugu ekaag uuna yahay madaxweyne sugaayo madaxweynihii kale inuu xilka kala wareega. Marka prime ministerka maxaa ka keenay last minute in uu yiraahdo madaxweynaha waa madaxweynihii horay, arrimo wuxuu ka mid yahay siyaasadda inuu ku sameynayo musuqmaasuqnimo ku sameynayo. Now intaan uu isaga yahay prime ministerka xilgaarsiinta sida qodobka 103 uu cadeynaya dastuurka uu yahay, laakiin dhibaatada waxay ka taagan tahay ma mas-uuliyadiisi naftigiisi prime ministerka mar hore waay uu sheegi waayey oo intaanoo bilood ama hal sano ayuu ku dhowday xilligii loo dhiibay inuu yahay uu dalka gaarsiiyo xilgaarsiinta uu sameeyo doorashana uu sameeyo. Haddaa fiirisid, dhibaatada waxay ka imaatay isqabsiga asalkiisa wuxuu ka imaaday markii guddiga doorashada khilaafaadka shaqada laga joojiyey, markii laga joojiyey guddoomiye cire oo ay guddiga doorashada isla 15 nin oo ka mid ah guddiga doorashada ay yiraahdeen waxaan xilka ka qaadnay guddoomiyaha doorashada cire oo ay federaalka ayaan ka qaadnay. Marka dhibaatada marka waxay ka taagantay waxa waaye waxa oo la waayey habkii doorashada ee u socotay ee asalkii hore ee ku bilaabatay inay tahay doorasho boob ah oo la rabay in la boobo markii la waayey, ayaa waxay isla prime ministerka iyo madaxweynaha ay ka bilaabatay waxa waaye isqabsi siyaasadeed ayaa halkaas ka bilaabatay. Wayahay, waanu kasii gudbaynaa qodobkaasi. Waxaan u malaynayaa inaan waxyar oo cilada inay jirto, waxaan u gudbayaa qodobka golaha midooda musharaxiinta. Midooda musharaxiinta marka koowaad, inta badan waxaan ognahay waxaa ku jiro madaxweynayaashii hore waddanka soo maray, rag siyaasiyiina oo curdanaa, qaar iminka doonaya inay waddanka u tartamaan. Markay arrinta xaaladdu halkaana kala marayso oo waddankana ay tahay in la badbaadiyo, miyaynan habooneen inaysan dhinacna la safane ay labadoodaba talo iyo arrin iyo teelo labada dhan ay sahaya markaa usoo jeediyaan, maadaama ay yihiin dad xil waddanka ka soo qabtay iyo dad doonaya inay magaxil ka qabtaan? Qodobkaas sida aragta adiga? Fere, xaqiiqda jirta waxay tahay waxaa jirta siyaasadda la leeyahay cadowgaaga ha saaxiibkiisi waxa waaye saaxiibkaaga waaye soo ma? Dhibaatada jirta waxay tahay midooda musharaxiinta naftigooda waxay ka mid yihiin qeyb oo dhibaatada jirta ayay ka mid yihiin. Sababta waxa waaye midooda musharaxiinta intaan sano dalkan haddii dastuurka lagu tuminayo aysan ayaga markay hadlayaan aynay dadka usoo gudbinayaan warbixinta aysan ka hadlayn arrimaha qodobada dastuurka aysan ka hadlayn ama bulshada u iftiiminayn in dalkan dastuurkiisa lagu tumanayo aysan bulshada u sheegeen halka ay wax ka qaldan yihiin haddii ay dastuuriyan ay inay dastuurka soo bandhigaan ay qodobada dastuurka ay soo bandhigaan waay. Laakiin midooda musharaxiinta markay hadlayaan waxay u hadlayaan iyagana waxba inaysan dhaaminbo dowladda aan dastuur isticmaalayn iyo iyaga inay isku mid yihiin is leedahay. Marka dhibaatada jirta waxa waaye iyaga waxay soo dhaweysanayaan prime ministerka ay soo dhaweysanayaan. Sababtay usoo dhaweysanayaan waxa waaye waxay isleeyihiin madaxweynaha muddo xileedkiisa way dhammaatay, awoodda waxaa iskale prime ministerka iskale, marka waxay diidayaan madaxweynaha oo xilkiis ka dhamaaday inay ahaan madaxweynaha ayaa saxsan ama dharxaad inay sameeyaan. Waxaa fiirisaa waxaa la rabaa madaxweynaha inuu sameeyo wax la yiraahdo hadda haddaa fiirisid ninka la yiraahdo Congo, madaxweynihii Congo oo imaaday markuu talada dalka uu qabsaday, midda koowaad wuxuu sameeyey siyaasadiinta mucaaradka iyo isaga kulli wuxuu la noqday saaxiib loo noqday oo waxay fiirinayaan maadaama muddada la doortay inuu ilaaliyo inaysan dalka ka dhalanin wax la yiraahdo political instability, in dalka uusan qalalaaso siyaasadeed uusan galin oo ah in la wada jiro oo danaha dalka oo loo wada shaqeeyo kabacdi xilliga doorashada marka la gaarana nin walba kambeynkiisa uu sameeyo. Marka dhibaatada soomaalida haystaa waxay tahay shaqsiyaadka marka xilka hayaan inta kale uu albaabka ka xiranaya wuxuu waxaa isleedahay shaqsigan wuxuu leeyahay aniga maanta bahashan anaa qabsaday waxaan kasii fikirayaa afarta kale sano ay imaanayso sidaa aniga ku noolaa. Marka midooda musharaxiinta naftigooda haddaa aragtaysan ka hadlayn dastuur
iyagana waxay noqonayaan hadhowda marka talada dalka ay ku fadhiistaan waxay noqonayaan kuwaan u hogaansameynin dastuurka ayay noqonayaan. Sababta waxa anaga cilada meesha naga haysa waxay tahay ilaalintuwa qofka siyaasiga waxaa la rabaa dowladda inuu kula qabsado in ay halkan jirto dastuur lagu tuntay dowladnimadan waxaa lagu yahay dastuur lagu yahay dastuurkan inuu yahay heshiis bulsho waay dastuurkan waxa waay kan ay bulshada ay ka bilaabato qodobka waxay leeyihin 46 dastuurku wuxuu leeyahay awooda waxaa iskale shacbiga iskale shacbigaas awooda iskale ayay iyagana ka bilaabata iyaga ayaana ku dhamaata. Marka haddii adiga aa mucaaradka waxaa matashaa shacbiga ayaa matashaa shacbiga maadaama aa matasho waxaa la rabaa haddii dowladda khalad samayso in aa qabsatid dastuurka qodobada ay dowladda ay ku gaftay in aa bulshada usoo gudbin karta ayay tahay waayahay. Waxaa jira qodob inta badan midooda musharaxiinta ay cuskadaan. Qodobkaas waxa weeyaan baarlamaanka waqtigiisa uu dhammaaday, madaxweynuhuna waqtigiisa waa dhammaaday, laakiin ra-iisul wasaaruhu isagu waa geedka go'an lama taaban karo. Sidee isu qaban karaysaa ra-iisul wasaarihii madaxweynihii keenay oo ama shaqadan geeyey ama dee yacni haddii uu isla leeyahay ma aaminsanin, baarlamaanka dalkana ma aaminsanin, sidee uu ra-iisul wasaaraha ku noqonayaa wax sharci ah? Beri, haddii aan ka hadlayn dastuurka aan ka hadlayn waxaan dhihi karnaa madaxweynaha waxaa keentay prime ministerka keentay, laakiin haddii aan dowladnimo system dowladeed aan ka hadlayn, haddii aan ka hadlayno buuggaas yar oo baarlamaanka yaalo oona yahay kan laisku doorto uu yahay, madaxweynaha wuxuu leeyahay waqti cayiman uu leeyahay, prime ministerka oo maanta isagana wuxuu yahay xil gaarsiin ayuu yahay. Waxaa la rabaa dalkan xilka kuwa kale imaana inuu sii gaarsiiyay kan imaana inuu dhawaakana xilka intaas soo gaarsiiyay xilkaaga iga qabso, because isaga awood badan ma leh 103 wuxuu yahay xil gaarsiin. Marka waxaa la rabaa inuu sii diyaariyo kuwa xilka u imaanayaan inuu boosaskooda uu sii celiyay si ay halkan uga dhalanin vacuum aysan u dhalanin oo firaaqa dowladnimo u imaan. Marka isaga naftigiis prime minister wuxuu leeyahay waqti cayiman uu leeyahay, xil gaarsiintiisa ma aha 3 sanaan joogaya waxaan ahay prime minister oo xilgaarsiina, ma aha 1 sanaan joogaya oo waxaan ahay prime minister xilgaarsiin ma aha. Waxaa lagaa rabaa xilka aad gaarsiinaysa waa waqti cayiman waa fiiri. Waxaa maalin dhawaad Mursala wuxuu yiri waxaa dhici rabo heshiiskii September 17-keeda wuxuu ku eg yahay Decemberkan markay dhamaatay. Taasi hadda si u fiirisina waa sax waay. Waxaa la yiri doorashada waa 2020 ila 2021 way 2022 heshiiskaas valid miyay? Maya valid ma already taramka ay ku cabirantaa waxay tahay 2020 ila 2021 way. Marka waxaa laisla soo gaaray 2022 ayaa laisla soo gaaray, taasi oo ah muddo xileedkii loogu talagalay doorashada way dhaafto way si walba ku dhaafto. Marka maanta maxkamad oo la tagi karo dastuuri aan dhigi karno muddadii doorashada la rabay 2020 iyo 2021 waa la soo dhaafay 2022 ayaan joogna, maxaan qabanaa? Baarlamaankii la rabay inay ka doodaan iyaga oo doodaan imaatid iyagana xilkooda wuxuu ka dhacay 2020 December ayuu xilkood ku eka, then xilkii madaxweynaha wuxuu ku eka 8 February ku eka. Now prime ministerka bas ayaa wuxuu haystaa waqti kooban oo qodobka 103 xil gaarsiinta. Marka isaga waxaa la rabay muddada uu xilka imaaday inuu boobsiiyo doorashada oo doorasho oo saxan oo dadka Soomaaliyeed ama qof walba muwaadin iska dhacar karo inuu qabtay yahay roobla naftiisa. Marka wuxuu noqday wuxuu ku mashquulay dana kale iyo siyaasad oo la isdhihi karo ama loo fasirin karo inuu isagana rabo inuu xilka u dheereysto uu waqti badan uu isagana rabo inuu helo waxaa la yiraahdo leisureka oo prime ministerka maar inuu haysto ama hadduu rabo inay ka tahay inuu wax tabcado uu muddo dheer uu samaysto. Marka isaga naftiis wuxuu ka gaabiya sida saxda ah waqti loo cayimo doorashada uu ka gaabiyo wayahay gabagabadii qodobka bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan dadka ku dhaqan casbada umada Soomaaliyeed magaalada Muqdisho. Muqdisho waa magaalo aad u mugweyn, 3 million oo qof baa ku nool, durufo kala duwan dadka ay ku nool yihiin, dushooda inla isku qabsado in maalin walba iyaga lasoo abaabulo qaar ka mid ah caruur iyo haween la yiraahdo mutaaharaada sidaan yeela, waa maxay baad isleedahay dadkaasi waxa ay yacni maxay tahay arrintan, maxaa loo waayey odayaashii dhaqanka iyo bulshadii kale inay howlaha noocaana ay caruurta iyo dumarka iyo siyaasadda ka dhex saaraan,
maxay taa u dhicin leedahay? Dhibaatada jirta waxay tahay magaaladan xamar ma laha odayaalo oo danta xamar ilaaliya ma laha. Waxaa la rabay aqoonyahano, ganacsato, odayaalo oo ki ilaaliya magaaladan dhibaatada ma jirto. Dhibaatada jirta waxay tahay dadka soo magaalada xamar joogaan mar walba markuu dhib dhaco ayay ka falceliyaan, balse kama fikiraan dhibka intuusan imaanin maxay tahay xaalka ma dhahan. Only waxay sugaan markuu dhib imaado kadib inay kacaan dhibkaas ka falceliyaan. Marka magaaladu waxay waayisay dad sax oo magaalada oo leh oo yiraahdo korkeena laguma dagaaltamaayo, annaga ayaan joogno, waxgaradkii aan ahnay, aqoonyahanadii aan ahnay, culimadiinkii aan ahnay, dhalinyaradii aan ahnay, haweenkii aan ahnay, civil society-ga aan ahnay, waxaan u taaganay magaaladan uma ogolli khalalaas inay ka dhacdo. Taasi ayaa la rabay. Laakiin waxaan mar walba aan aragnaa odayaasha magaalada xamar joogaan ama kaba qabiilada ha noqdaan ama dadka kala gadisan ha noqdaan in ay mar walba ka gaawinayaan dhibaatada magaalada kusoo noqonayso. Haddii magaalada ay jirto dad sax ay jirto, maanta halka la joogo lama soo gaari lahayn. Dadka Soomaalida waxaa la rabaa in taariikhda waxaan ka barano. Dhibaato badan waa soo aragnay, dhib badan iyo dhalinyaro badan oo maanta magaaladan haddii dhibka kusii jirto, haddii ganacsiga xumaado, haddii amniga xumaado, waxay keenaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed maanta dalka jooga in ay dalka kasoo baxaan, ay tahriibaan. Waxaa loo fududeynaya waxa waaye, dhalinyarada hadday mustaqbal ka waayaan, dalkooda ay ka waayaan, waxaa u sahlaanaysa nin waliba oo wax fahamsan dalkaas inuu ka baxo. Dalkana waxay ku tahay dhibaatay ku tahay hadday noqoto xagga horumarka, hadday noqoto xagga dhaqaalaha, hadday noqoto xagga xoogga, hadday noqoto maadaama waxa waaye waa wadan dhalinyaradoodu haddaba 18 sano soo gaaran in ay dalka ka cararaan ayay noqonaysaa. Marka waxaa la la'aya dadka magaalada dhihi lahaa magaalada anaga iskale dhibaato uma ogolin, siyaasada qallaasa uma ogolin, ay la xisaabtami lahayd. Dastuurku wuxuu ogol yahay shaqsi walba oo mas-uul ah in loola xisaabtamo oo lagu kala baxo wadada cadaaladda. Taasi oo waa maxkamad. Maanta halka aan soo gaarno waxaa laga rabaa dadka magaalada xamar jooga inay wax laga barto, dowladda dambe imaan doonto in la helo maxkamad dastuuri ah oo shaqsi walba oo mas-uul ah in aan la geyn karo maxkamad, la geyn karo, loola xisaabtami karo. Laakiin haddii tan maanta wax laga baran waayo, waxaa ogaataa kuwa dambe imaan doonaan waxay kasii darnaan doonaan dowladda maanta ay joogto. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaan ku saafmeynaynaa barnaamijkeena gaarka ah aan magac darnay Muqdisho ayaa isku haysta ama ayaa ku loolamaya magaalaweynta Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Martina maanta uu noogu ahaa aqoonyahan da'yar Cabdidaahir Axmed Islow oo ku magacdeer Qoryooley oo jooga magaalada London. Dhammaan daawadayaasha qadarinta leh ee online-ka naga daawanaysa, dhammaantiin waad salaamaynaa. Qof walba martabada iyo maqaamkiisa ayaan ku salaamaynaa. Sidoo kale ninkii doonaya in barnaamijyada noocaan ka qayb qaato anagala soo xiriiro ciwaankeena irotv@gmail.com. Gudoomiye, aad baan kugu salaamayaa.